haddaba golaha wakiilada oo hadda uu harsan yahay doorashadii shir guddoonka la dooran lahaa. Marka ugu horreysa, anigoo fekerkayga saliimka ah ka hadlaya, waxaan marka ugu horreysa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah aan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in cidda ay dooranayaan inay u meel dayaan. Waxaan halkan ka qeexayaa oo sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu in badan sheeg. Waxaan dhegaystay ugu yaraan 4 hadal oo uu hadlayo oo uu ka hadlayo saxaafadda. 4 hadal ee uu hadlayay ee uu saxaafadda la hadlayay, mid aan xangaruufo lahayni kuma jirin. Mana aha wax shaqsiyadeyda iyo dadnimadeyda aan ku been abuurayo. Xangaruufooyinka in sideedaba la ilaaliyo yaa wanaagsan. Waxaan ku keenay eraygan Cabdirasaaq in badan baa waxaan ka baqlay bahalka kursiga mar hore aan isu sharaxay. Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra-iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo koobanna xil ka soo qabtay dowladda. Awalla aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnaydii ku jirayna mucaaradnimo kaga tegay, weliba degdeg ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xeer haddii caawa la yidhaahdo geesdir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shisheysa ee boosaase u dhow dadka Soomaalilana degan, waxaan halkan qirayaa oo caddaynayaa nin ka Soomaalilansan oo Soomaalilan ahoo nool beeshu doona ha ahaado, ciduu doona ha ahaado, nin Soomaalilan sheegta oo ka Soomaalilansani wallaahi ma arag. Waxaana xaqiiqa Yaasiin Maxamuud Xeer inaanu wax dalka aan dan ahayn cidna ku qasbay, cid ku qasbi kartaa walaa mucaarad walaa muxaafad ma jirto. Madaxweynaha ku qasbi karin, cid kale ku qasbi karin, mucaarad baa ku qasbi karin, muxaafid baa ku qasbi karin. Cabdirasaaqow haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhaahdaa adeerkaa meesha uga, haddii nimanka adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule haddaa nolosha ka dhacday haddaana ka dhicinba waad ugu tilmaamiso, annagaa kule adeerkaa cidi kuma odhan oo dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay, waxaa jooga kuwa dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid a, Mukhtaar Xabashi baa ka mid a, wiil yar dhalinyaraada. Haddii lagu dhaahdo adeerkaa cilmi caqli experience intaba isaga kaaga hor oo kaaga wey ee ixtiraam, annagaa kula yeel ixtiraam. Maanta haddii uu isu tago dadka deegaankaasi, nin walba wuxuu ku oran lahaa war adeerkaa da xanaf dhaha abuuri. Dhalinyarataa yaga experience malihid. 2012 nogu ka horreysay ma aha. Waxaanan xisbiga guddoomiyaha iyo Faisal Injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay war marka aad wax kala qiimeynaysaan adeer maaha halka dowladdaanu ku kacsanna. War ciddii baarlamaankooga hagaajin lahayd ku habboonayd ka been sheegi maaye ninkaan isyeelyeelin indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogey. Waxaan odhan lahaa Cirro iyo Faisal Cali Waraabe injineerka war maanta nin wax loo yeedhiyo ma aha Yaasiin, waana cay wallaahi. Nin wax loo yeedhiyo
wakiilada ninkaga haboon ma jiro war hadayna saayeeli oo saa u kala dabeynay oo maanta haday bisato dhaqabil ahaan u baxro ayno lagu oodan lahaa Cabdirsaaq oo warjoog asan xisbi ku qararsan wax xisbi qarar wax xisbi qarar soo kale si fiican banana lama hay burco u bedelay qabiilka u bedelay loo bedelay ee barka laga dhaqay xisbi wari bikar xisbi ma jiray inaga gaar odaga hadaan ku dhahno anaga waxa doqortaa waxa la yiraahdo dhalashii ka dhacay kuwi saayiri ee kuula taliyana inaad caayado ma aha kuguma habboona haddayna saayeelin war kursiga dadka kama xigne ninka lilaha moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa iyo nashaadka ka muuqda buu ku qaatay war maandhow kulligeen aan iskaga hadhabo kulligeen intaynu ka hadho oo yaasi ka hadho oo adigu aad ka hadho adeerow barkad batuun ha qaato barkad batuun ha qaato barkad batuun wuxuu ku qaadanayaa beesha caalamka adduunka waxaa la odhanayaa Soomaaliland horumarkii ugu weynaa bay gaadhay.